<usur> e ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee bariga dhexe yahuudda oo wacad ku maraysa amaba go'aan ku gaartay in ay ka aarsato iiraan hase ahaatee iiraan ayaa horay u sheegtay isla markaasina wacad ku martay haddii ay mar kale soo qaadaan jawaab yahuudda waxay arkayaan wax ay la filaynin islamarkaasina dhegta ayaan dhiigga u daraynaa oo tii habiin hore waxay ahayd tijaabo oo keliya hase ahaatee tehraan waxa ay leedahay diyaar ayaanu u nahay haddii mar kale ay soo weeraraan danahayna bariga dhexe amaba saldhigyo ay weeraraan yahuudda waxaa balan ah in lagu kala cararayo caasimada yuhuudda iyo gebi ahaanba saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka si kastaba ha ahaatee saraakiisha israa'iil ee golaha dagaalka waxaa ka go'an in ay u jawaabaan iiraan c n n oo soo xiganaysa mas-uuliyiin israa'iil ah golaha dagaalka ee ay yahuudda ayaa ya waxaa ka go'an in ay ka jawaabaan weerarkii iiraan waxaana xubnahooda ay ka doodayaan wakhtiga iyo baaxadda jawaabta ay geysan doonaan waxaana shiraya golaha dagaalka ee yahuudda golaha dagaalka waxa ay ka fiirsanayaan doorashooyinka soo socda iyo diblomaasiyadda ay adduunka ku leeyihiin si loo kordhiyo go'doominta iiraan ee masraxa adduunka wasiir ka tirsan waxa uu riixayaa in jawaab deg deg ah laga bixiyo weerarkii iiraan netanyahu ayaa ilaa iyo hadda ka gaabsanaya inuu go'aankaasi qaato amaba uu gaaro golaha dagaalka waxa ay ka fiirsanayaan in ay weerar ku qaadaan xarumo ay leeyihiin iiraan iyo fariisimo fariin ahaan laakiin waxay ka fogaan doonaan in ay geystaan khasaare xooggan ayay golaha isla garanayaan si kastaba ha ahaatee yahuudda ayaa shirarkii ugu dambeeyey ka wada gudaha magaalada caasimadda ee yahuudda islamarkaasina waxa ay isla ka fiirsanayaan in ay dagaal ku qaadaan wasiirada xagjirka ah ee aadka u nacab muslimiinta ayaa waxa ay taagan yihiin dagaal toos aan, ugalno, aan u galno oo iiraan aan weerarno hase ahaatee maraykanka ayaa horay u sheegay wax aadan ka fiirsanina ama aadan ila tashanina ha ku qaadanina weerar iiraan maadaama iiraan aad looga cabsanaya ayuu og yahay macallinka weyn ee maraykanka si kastaba ha ahaatee wasiirada cidciliska ah ayaa waxa ay taagan yihiin aan jawaab ka bixinno amaba aan ka aarsanno afhayeen u hadlay dowladda yahuudda xamaas iyo iiraan waxay raadinayaan xiisad ka dhex qaraxda amaba inay isla holco gobolka bariga dhexe geesta kale nin mucaarad ah ayaa waxaa yidhi dowladda netanyahu waxay noo keeni doontaa burbur waana in la afgebiyaa hogaamiyaha mucaaradka ee yahuudda nin lagu magacaabo labiid haddii aynan inkhilaabin dowladda xukuumadda ra'isul wasaaraha yahuudda wakhtigeeda waxay ina keenaysaa burbur waxaana la gaadhay xilligii doorashada la qaban lahaa si buuxdo ayuu u lumiyey awoodda halays is hor istaago israa'iilna waa hor istaagay ayuu yidhi inay doorasho ka dhacdo waxa socdo oo dhan waa rabshado ka dhan ah argagixisada yahuudda ee eh, aan gacanta ku haynin dawladnimada ayuu yidhi isla markaasina dadka oo idil ayuu dagaalgelinayaa maadaama waddankii oo idil lagu kala cararay hawe aysan shaqaynaynin deged aysan shaqaynaynin isla markaasina doorasho aysan qabanaynin ayuu yidhi waana in la afgembiyaa ayuu leeyahay ninkaani mucaaradka ku ah ra-yisul wasaaraha dalkaasi yahuudda si kastaba ha ahaatee yahuudda gudaheeda ayaa is-haysta islamarkaasina qaarkood ayaa taageersan in dagaalo la galo halka qaar kalena ay taagan yihiin waxaan rabnaa nabad inaan ku noolaano deriskana la ammaan geliyo geesta kale taliska dhexe maraykanka waxaan burburinay afar diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee ay leeyihiin xuutiyiinta taliska dhexe maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay shalay burburiyeen afar diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah kuwaasi oo ka dhacay deegaanada ay xuutiyiinta yeman maamulaan waxay sheegtay in maalin ka hor ay xuutiyiinta gantaallo balastigada ahi ee maraakiibta ay ku garaaceen islamarkaasina ciidamada maraykanka ayaa qaqabtay amaba hawada ku qarxiyey madaxweynaha maraykanka waxa uu kala hadlayaa hogaamiyeyaasha g seen jawaab midaysan oo ku wajahan iiraan warbaahinta maraykanka ayaa ka soo xigatay mas-uul ka tirsan isgaarhsiinta golaha amniga qaranka maraykanka isagoo sheegay in madaxweynaha maraykanka uu kala hadlayo hogaamiyaasha kooxda toddobada waddan midaynta jawaabta diblomaasiyadeed ee iraan isla markaasina waxa uu doonayaa madaxweynaha in qaab siyaasadaysan loo go'doomiyo hase ahaatee iiraan waxaa garab taagan shiinaha iyo ruushka nolosha qarsoon ee sheikh saciid raagi uu bannaanka soo dhigay ayaan kula wadaagayaa waxa uu yidhi laba wiil oo caddaan ah oo hooyadood ingiriis ah ayaa ila dhalatay aabbahay sagaal luqad ayuu ku hadlayay allaha u naxariistee dagaalkii labaad ee dunida ayuu ka qayb galay sagaal iyo afartan jeer ayuu soo xejiyey ayuu yidhi sheikh saciid raage oo hadda isaga soo hayaamay kanada ayaa dalkaasi kenya jilbaha dhigtay islamarkaasina noloshiisa hadda si toosa usoo degay sirta nolosha ee sheekh saciid raage uu bannaanka soo dhigay ayaan kula wadaagayaa fadland sheer garey bejka calensida somaali t v shiikha caanka ah ee ay soomaalida aad u jeceshahay isla markaasina dhalinyarada ah sidoo kalena ku khudbeeya luqadda ingiriiska dhalinyarada say wallaahi ah ee aad u jeceshahay ree maraykan iyo ree kanada ayaa hadda soo caga dhigtay amaba waayidii dambe soo degay dalkaasi kenya asigoo nairobi ka furtay iskuul isla markaasina halkaasi uu leeyahay noloshayna carruurtayda iyo anigaba halkan ayaa noo wanaagsan maalin dhaweed ayay ahayd markii uu yidhi nolosha kanada taallo waa cadaab qof kasta oo doonaya inuu halkaasi tagana ilaahay uma sahlo maxaa yeelay qurbaha waa uu soo arkay siduu horey u sheegay aabbihiis ayaa horay waddammo badan u soo maray asiga oo yar sheikh saciid raage oo waraysi siiyey badbaado janaal ayaa waxa uu yidhi dagaalkii labaad ee dunida aabbahay ayaa ka qayb galay allaha u naxariistee waxa uu yidhi afartan iyo sagaal mar ayuu soo xajiyey sidoo kale waxa uu yidhi aabbahay sagaal luqadood ayuu ku hadlaa sida hindi ruush faransiis ingiriis sidoo kale waxa uu ku soo noolaaday ingiriiska talyaaniga iyo meelo badan waxa uu yidhi aabbahay allaha u naxariistee waxa uu guursaday gabar talyaani ah iyo sidoo kale gabar ingiriis ah ayuu yidhi hadda waxaa jira ayuu yidhi wiilal oo nala dhashay oo hooyadood ingiriis tahay oo caddaan ah isla markaasina xasan iyo xuseen lagu magacaabo ayuu yidhi sheikh saciidi raage ayaa noloshaasi bannaanka soo dhigay waxa uu leeyahay inamo cadcad oo hooyadood ingiriis tahay ayaa nala dhasha ayuu yidhi aabbahay allaha u naxariistee dagaalkii labaad ee dunida ayuu ka qayb galay isla markaasina waxa uu yidhi markii uu ka qaybgalayay garaadooyinka gurigiisa yaallo ama billadaha gurigiisa yaallow yidhi garabkiisa ma buuxin karayaan ayuu yidhi maadaama uu dalkaasi ingiriiska basaboor uu ka haystay dagaalkii labaad ee dunidana uu ka qayb galay ugudambayntii waxa uu yidhi aabbahay baasaboorkii ingiriiska ahaa ayuu jeejeexay waxa uuna ka doorbiday ayuu yidhi inuu dalkiisa ku soo laabto islamar ahaantaane owlaaddii uu dhalay uu halkaasi diinta ku barbaariyay ayuu yidhi allaha u naxariistee waxa uu yidhi aniga meel baadiye ah ayaan ku dhashay hooyaday ayaa dhankaas iyo waqooyii ka soo jeedda ayuu yidhi halkaas ayaan ku dhashay aabbahayna anigoo yar ayuu dhintay ayuu yidhi sheikh saciid raage ayaa hadda waddadii aabbihiis haya islamarkaasina ka soo guuray dalkaasi kanada haddana iskuol ka furtay kenya waxa uuna sameeyaa inta badan muxaadarooyin iyo sidoo kale waxbarasho ayuu ummadda soomaaliyeed uga faa'ideeyaa sheikha caanka ah ee aad loo wada jecel yahay islamarkaasina culimmada dunida joogta saaxiibla'ah ayaa taariikhdaani bannaanka soo dhigay waxa uuna leeyahay labadaasi wiil ee caddaanka ah ayaa ila dhashay aabbaha allah u naxariistee waa nin halgamaa ayuu yidhi dagaalkii labaad ee dunida ka qayb qaatay islamarkaasina intaas oo luqadood ku hadlo meelo badanna ku soo noolaaday ugu dambayntiina baasaboorradii iska jeexay si oo waddankiisa ugu noolaada ayuu yidhi haddana waddadii ayuu hayaa dhagaystow ogow hadaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka